da wariyaha ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saara kumbeelka furada wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo duqeyn xooggan loo geystay islamarkaasina la sheegay in halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo culus halkaasina khasaare xooggan oo kasoo gaaray ururka maraykanka islamarkaasina lagu magacaabo africom ayaa sheegay duqeyntii u geysteen islamarkaasina duleedka bu'aale ay ku dileen rag saraakiil sarsare ururka al-shabaab ah africom oo sheegtay inay duqeyn ku dishay sargaal sare oo ka tirsan al-shabaab islamarkaasina dadka shacabka halkaasi joogay waxba soo gaarin taliska ciidanka maraykanka ee africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo shalay galab ka dhacday gobolka jubbada dhexe islamarkaasina la beegsadeen saraakiil sarsare iyo halkaasi marayey duqeynta oo lala beegsaday deegaanka lagu magacaabo dujuma oo 6 kilomitir u jirta degmada bu'aale ayaa waxaa fuliyey ciidamada maraykanka oo gaashanaya ciidamada sirdoonka soomaaliya ee kumandoska islamarkaasina ninkaasi lala daba joogay in muddo ah halkaasi markii uu kasoo baxayn gaarigiisa dhulka lagu aasay bahal gantaal ah lagu dhuftay sidoo kale africom ayaa shaacisan in weerarkaasi dhinaca cirka ah lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan al-shabaab walow aysan magiciisa rasmiga ay sheegin maadaama ay dhaheen ninkaasi waa sargaal sare islamarkaasina aada loogu yaqaano halkaasi aadna loo daba joogay oo turbiinka noo saarnaa war saxaafadeedka kasoo baxay taliska maraykanka ee africa ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntaasi aysan wax khasaare ah ka dhalanin gaarigii dadka rayidka ah islamarkaasina dadka rayidka ah waxba sooma gaarin keliya gaarigii uu saarnay ayaa gantaalka lala haleelay islamarkaasina gantaalka xoogga oo qabay dhulka ayuu ku aasay gebi ahaanba gaarigii iyo dadkii saarnaabo waxaa halkaasi la filayaa in sargaalkaas iyo saraakiishii kale la socotay gebi ahaanba halkaasi ay gugubteen dowladda dalka maraykanka ayaa sanadkan 2019 xoojisay howlgalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha dalka soomaaliya islamarkaasina uu adeegsado daroon iskaan cidina wadin islamarkaasina gantaalada xambaarsan meeshii loogu talagalayna si toose aan meernaba meel kale u habaabin ama u leexanin gaarigii loogu talagalayna si toose dhulka ulu aasayo muddooyinkii u dambeysay ayaa waxaa sidoo kale ciidamada huwanta ay ballaariyeen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolka jubbooyinka ee koonfurta soomaaliya halkaasi oo ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada hubaysan oo ka tirsan al-shabaab islamarkaasina bartilmaameedka maraykanka ugu waaweyn ay ka mid tahay magaalooyinkaasi ama qeybaha hoose ee jubbooyinka hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa weli maysan faahfaahin ka bixin ururka al-shabaab laakiinse ururka al-shabaab ayaa lagu yaqaanaa markii duqeymo saasa loo geeyo wax war inay kasoo saarin hase ahaatee haddii ayga wax qarax geysadaan islamarkii war saxaafeed kasoo saaro dhinaca kale xildhibaano dacwad ka ah axmed madoobe oo soo gaaray magaalada muqdisho islamarkaasina dacwad xooggan ka gudbiyey gebi ahaanba maamulka jubbaland xog ayaa heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in xildhibaano ka tirsan baarlamaankii hore ee maamulka jubbaland ay maalmihii lasoo dhaafay soo gaareen magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xildhibaanada oo tiradooda ay gaarayso ilaa 40 mudane ayaa dacwo ka ah madaxweynaha maamulka axmed madoobe islamarkaasina aysan aqoonsanin dowladda federaalk soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo xubnahan ayaa ka cabanaya madaxweyne axmed madoobe uusan muddo ku siman 35 bilood oo 3 sano aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi sida mushaarkoodii iyo xuquuqdii kale ee xildhibaanku lahaa ayaa lagu yiri hase ahaatee dacwad xooggan ayay kasoo gudbiyeen islamarkaasina waxay doonayaan maxkamadda sare ee dalka inay kasii dacweeyaan xildhibaanadaasi ayaa shalay magaalada muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah sanatarada laga soo doortay deegaanada maamulka jubbaland kuwaas oo ay ku gudbiyeen warqado ay uga dacwoonayaan axmed madoobe islamarkaasina ay doonayaan ilaa maxkamadda ay la tiigsadaan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa warbaahinta uu sheegay in dacwadooda ay u gudbin doonaan cid kasta oo wax ka qaban karta sida xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk soomaaliya markii laga soo tago mushaar la-aanta ay ka tirsanayaan maamulka axmed madoobe waxay sheegeen inay jirta tacadiyo kale oo qeyb ka ah dacwadooda kuwaas oo ay ku tirsanayaan maamulka ay ka tirsanaan jireen ee madaxweyne axmed madoobe hase ahaatee dacwadaasi ayaa la filayaa inay dhammaanba u gudbiyaan cid kasta oo ku shuqo leh maadaama arrintooda ay tahay mid xasaasi ah dhinaca kale isla kismaayo haddii aan ku jirno ee jubbaland
جيمسي سوامي أحمد مدوب أو كلن قار أح كله مج كله مجال هذا كسمايو كدي ما أنت مركي أو قاري أرجع قار كأي قرار مدين مدوبي يقابل سن أرمها صومالي جيمس سوام أو قاري مجال هذا كسمايو أيا هاتهم كلن حساسي أهل له مدحوينها جبلان أحمد مدوبي إسلام مركزنا هورينا أي أشاعين إن إسنا أقون سنين قرار مدين مدوبي بيش عالم كدمان ما دام اللي يري دور الشذاسي وأكشوبيجي كلن كاو أحمد الباب بدأو حيرين يهي أيا وحا وراركو أي شيغيان إن دي رد لغو ساري دونا حالين تخلاف كحوغان يهود حيو دولة فدرال كصومالية إيا مامول كجوبلان وإسلام مركاسي هقامي يوسيدا أحمد مدوبي وجدد السفر كجيمسي سواما يا أحسيدي لا إسوغو سودة وين لها لبدا دينا لونا دمين لها خلاف كي كد الشي دور الشدي مامول كاسي إسلام مركاسي دولة فدرال كصومالية إخاد دعلي سيدا أي شيكتي وزارة داري محق دها أمانكا يا سيدو كلا أدلو أدكي يدونا إنت بدن لحري عيد يدونا إنت بدن لحري عيد مدن اللا صور دووي ودوني كمقالة كسمايو إيا حارون تقوبل كجوبادة هوسي هالكاسين أو الشركة كسعو كسعو يا إسلام مركاسين وفودان خرمد ميدوبي آدكو علوسنا أي جوغان لما أغا نتيجة دكا صوبيح الدون تكولان كاني أو أي كسو آدي سيدو أو الشالي مدحوينها جوبلان أو ديبو كسو لابتي قدها مقالة كدب ماركي او كسو لابتي سفر خاتي مدو هل تدوبات اه او كجوغ دالك كينيا سلامر كاسين او لكل من مدح سر سري معارض دالك كينيا دمان وحيبا كسو هرجي دولة دا فرماجو هل كاسو كولان كسو قاتي حيث الدولة دي جبلان أي سيحو غيسة إيادو نحبنا كاتيرسان ما ملكا قوال كاقادة أو كبيري دولة دا أي كسوغان يهين مخدشو كواس أو كوضا كلما سياسة إسلامار كاسين لوغو سوهر جيدو أحمد مدوب سيدي هل كاسي لوغو ساري لها حيث داسي أي إن مدى أسو جيتا ميسان لما أوغا هل كاي كسي بيا شبان دونتو ما دام خلاف كودو آدو حوغان يهي أحمد مدوب أيا أهلين آن التناسلين الشعب كيسا ما دام عنا قبطين عرئي دول بلساري يهي حسا أهاتي وحاودون يا شان سنة أما إنت أي فرماجة أو ميشا كرنا عيو أو هل كاسي كسي دقنادو بنا عكال وراركي يقدم بيه دور الشادة ما ملكا قل مدوغا يا ورار ديرادك صوبح ايان مانتا ايا لو بلاسانا ان مدحوين اللا دور تحدى حساء هاتي مدحوين اسكا دافي حتى بارلوانك لما صوحولين وحاولي مقالة دو سمرريب اي عاصمة دا قل مدوغا سعونا يا قبان قابضي يقدم بيه سي دور الشادة قل مدوغا رأهان حرين تا اضياشا صوحولي حبناها عصوب اي بارلوانك عصوب اي ما ملكاسي wararka ayaa sheegaya in gudiga farsamada ee maamulka dhisidda galmudug uu wado dadaal xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada kadib markii ay heshiis dab ah la gaaray khilaafkii xoogana ee u dhexeeyay dawladda iyo Ahlus Sunnah wal Jamaa'a isla markaasina muddo dhowr bilood soo jiitamayay dib weynna u dhigay maamulkaasi doorashada ayaa marar badan dib u dhacday waxaana maanta oo ay ku beegan tahay 17 December la filayay in la qabto doorashada madaxweynaha sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyay ee gudiga farsamada inkastoo uu isbeddel ku yimid jadwalkaasi dib u dhac kasta oo ku yimaada howlaha galmudug ayaa waxa uu sii fogaanayaa dadaalada loogu jiro dhismaha maamulka loo wada dhan yahay isla markaasina ee maamul daacad halkaasi uu ka dhasho dina akala senator Ilyas Cali Hassan oo kamid ah hoggaanka xisbiga himilo qaran oo ka hadlay dib u dhaca ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida ay dawladda Soomaaliya muddo 8 bilood ah doorasho ugu sameyn la'dahay maamulka galmudug isla markaasina ay ku fashilantay gabi ahaanba sidoo kale wuxuu su'aal ka keenay sida ay dawladdu ugu guuleysan karto inay qabato doorasho qof iyo cod ah 2020ka 2020ka maadaama ay hadda ka harsan tahay 10 bilood oo kaliya maanta 17 December waxaa ku beegan tahay maalintii ay dawladda sheegtay in ay madaxweyne loo dooran doono galmudug state sida wali baarlamaanka lama sameynin haddaba su'aasha meesha taalla waxay tahay hadiiba ay dawladda 8 bilood oo ay galmudug doorasho ka sameyn la'dahay 18 bilood oo ka hartay doorashada guud ee dalka 2020ka 2021ka qof iyo cod ah ugu qabanaya u qabanaysa dawladda federaalka Soomaaliya ayuu yiri Ilyas Cali Hassan oo ka tirsan aqalka sare galmudug oo waqti badan kaga baxay dawladda dhexe ayaa hadda xaaladeeda waxa ay tahay mid ku jirta marxaladda kala guurka ah waxaana socda qorshihii ugu dambeeyay ee doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi lagu dooranayay sidoo kale dawladda madaxweyne farmaajo ayaa rajo weyn ka qabta inta aan la gaarin sanadka ilaa maarsa dhinac inta ka horeyso in lagu kala baxo ama sanadka cusub bisha ugu horeysa in lagu kala baxo maamulkaasi maadaama hami weyn uu qabo soo laabashadiisa doorashada 2020ka 2021ka
maadaama galmudug halkaasi ay ka soo baxayaan xildhibaana aad u fara badan, isla markaasina la doonayo inuu ka helo maamul asiga taageersan, isla markaasina ay ka soo baxaan xildhibaano asiga taageersan, si haddii ay noqoto in baarlamaanka madaxweyne u codeeyo oo halkaasi uu ka helo xildhibaano aad u daabacsan, qarashna kaga bixin, halkaasi mar kale ay ku soo doortaan. Laakiin haddii aysan arrintaasi uu samaynin, waxaa macquul ah in farmaajo naftigiisa ay soo wada baxaan xildhibaano mucaarad ku ah, isla markaasina u codeeyaan madaxweyne cusub, halkaasi uu daaqadda kaga baxo madaxweyne farmaajo. Halkaa naga daawanaysan waa Calansida Media, fadlan nala joog oo ka mid noqo Calansida Member.